halkani waa magaalada Ivano-Frankivsk oo ka mid ah magaalooyinka ugu baaxadda waaweyn dalka Ukraine. Goortu waa dhammaadka sanadkii 2015-kii. Magaaladan ayaa u diyaar garoobaysa dabaaldegyada sanadka cusub, laakiin waxaa dhici doonta dhacdo aysan cidna filayn. Waxaa hal mar si gebi ahaana magaalada uga go'day korontadii iyo sidoo kale isgaarsiintii, waxayna noqotay magaaladii mid mugdi iyo foodo kulansatay habeenkaasi. Mar kale sanadkii 2017-kii, Ukraine ayaa wajahday xaalad ka daran tii hore. Maalintii loo dabaaldegayay maalinta dastuurka ee dalkaasi, waxay ku waabarisatay Ukraine oo idil, iyada oo laga jaray internetkii, dalkiina uu noqday mid si gebi ahaana ay noloshiisu u istaagtay. Waxaa la jabsaday qaybo ka mid ah xogihii bangiyada, shirkadihii isgaarsiinta iyo xafiisyadii dowladda. Ma ahayn fowdadani mid ku koobnayd dalka Ukraine oo keliya, balse sidaasi oo kale xaalad tan la mid ah ayay wajaheen dalalka Faransiiska, Jarmalka, Poland, Ingiriiska, Australia iyo sidoo kale dalka Mareykanka. Kuma koobnaan dalalka oo keliya, balse shirkadaha waaweyn sida FedEx, Maersk iyo Merck waxay wajaheen xaalad tan la mid ah, waxayna adduunka u geysteen dhacdooyinkani khasaare kor u dhaafaya $10 bilyan. Dhacdooyinkan oo idil ma ahayn cillado caadi ah ama khaladaad u geysto bini aadamku, balse waa dhacdooyin qorshaysnaa oo ay ka dambeeyeen ciidan dahsoon oo aan horey loo arag noociisa, ciidan laga maalgeliyo madaxtooyada dalka Ruushka, si gaar ahna u hoostaga sirdoonka dalkaasi ee KGB. Kusoo dhawaada daawadayaal, muuqaal turjumaad ah oo aynu ku turjumayno warbixin uu diyaariyey kanaalka Maydaan ee ay leedahay Al Jazeera, kana hadlaya hakariska sida gaarka ah u abaabulan ee Ruushka. Inkasta oo la yegleelay ciidanka hakariska ah ee dalka Ruushka 10 sano ee lasoo dhaafay, haddana xidiidadiisu kama bilaaban xilligaasi, balse waxaa loo tiriyaa inuu soo bilowday xilligii ay jirtay hay'addii sirdoon ee uu lahaa midowga Soofiyeedku, loona soo gaabin jiray KGB. Xilligaasi waxaa khasab ku ahaan jirtay jawaasiistii ka howlgeli jirtay sirdoonka KGB inay u jaangooyaan qayb ka mid ah tababaradooda curinta fikrado iyo hal-abuuro lagu yegleeli karo, probagandooyin lagu marin habaabinayo ra'yiga dadweynaha, laguna sameynayo warar been abuur ah oo laga faafiyo cadowgii midowgii Soofiyeed, laguna faafiyo TV-yada midowga iyo warbaahintii kale ee afkiisa ku hadli jirtay. Markii uu soo baxay internetku, adduunkuna wuu u jeestay aaladan, waxay isku beddeleen probagandooyinkii uu faafinayay sirdoonka KGB internetka iyo baraha bulshadu ku xiriirto, waxaana lagu soo kordhiyey howlgal cusub oo ah jabsashada ama waxa loo yaqaano hakariska. Ka hor inta uusan madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ka dhigin unugan mid si gaar ah u hoostaga ciidamada dalka Ruushka, bilowgii hore unugan wuxuu u adeegsan jiray Putin inuu ku weeraro mucaaradkii ka soo horjeeday ee ku sugnaa dalka Ruushka. Waxay duulaan ku qaadeen akoonadoodii iyo websaydyadoodii, iyagoo qaybtood la wareegay, qaybtii kalena hawada ka saaray. Kadib markii uu meesha ka saaray oo uu la dagaalamay mucaaradkiisii gudaha, wuxuu u jihaystay dhinaca dowladihii markii hore ka tirsanaan jiray midowgii Soofiyeedka ee uu Ruushku hoggaamin jiray, wuxuuna markan bartilmaameedsaday mucaaradkiisii ku sugnaa dalalkan laga bilaabo dalka Estuaniya, oo markii ay go'aansatay bishii 4aad sannadkii 2007 inay ka rarto taallo ay lahaayeen ciidamadii Soofiyeedku magaalada caasimadda ah ee dalkaasi. Tallaabadan oo ka caraysiisay Ruushka ayaa ku qaaday weerar uu noociisu adduunka ku cusbaa xilligaasi. Hakariskii Ruushka ayaa bartilmaameedsaday internetka dalkan, waxayna si gebi ahaana uga joojiyeen adeeggii internetka, taasoo ka dhigtay dalka Estuaniya mid noloshu ay si gebi ahaana u istaagto. Sannadkii xigay, weerar la mid ah kii hore ayuu mar kale Ruushku ku qaaday dalka Lituaniya. Intaasi kuma joogsan, balse intii u dhexaysay 2008 ilaa iyo 2015, waxay hakariska Ruushku weeraro kala duwan ku qaadeen dalalka Georgia, Kirgistan, Kazakhstan iyo dalka Ukraine. Dalka Ukraine wuxuu ka mid yahay dalalka ay tijaabooyinka joogtada ah ku sameeyaan ciidamadan hakariska ah ee uu Ruushku ku dagaalamo, si ay u tijaabiyaan awooddooda iyo saameynta ay la'eg tahay weerarada ay geysan karaan. Maxaa yeelay
روشكو وما سميسان عيدا مدن سي اي وادك سدان حليا قار اه بلسي وحي كتريان انو كميديا هاي هوبكو دا جوكت دا اه اي اي كودا قالمي كران غور كستا ولوغسو حد قدبو مساليح دودا عيدا كان او دولان كودي ايوغو هوريي او ها دولان انكسو عن قرشعد اينا كبربورينا يين واح والبا او اي اركان ايا اسكو بدلي مركي دنبي ويرارا قرشيسان لغانا لي هاي اهداف ايو يولا العدعد وحينا اسكو بدلين دولانا دودي كوو وافقسان عقيدة دا جراسيموف عقيدة دن اولون اسبيو جنرالكي روشكا اها الورنجري فالاري جراسيموف ايو واركي جنرالكاني انو سان روشكو اوباهنين انو عدو جيسو غا اوود بدنادو عيدانا هان بلسيتا بدل كيدا اي اسكو دفان اوودوهو دا سردون تكنولوجيا ديد دقالي اي اوودو دا دبلوماسيا ديد سي او روشكو انوغدو دل اوود بدن او لغاهي بيستو ادونكو وحو برتي عقيدة دا ننكن جنرالكا اه سندكي لبادي كنية صدحية توبانكي اسل سندكي حيقاي اي لبادي كنية افرية توبانكي يوروب وحي كوور هشي دولان قرشيسان او اي كو سوقادين عيدامادا هاكاريسكا اه اي روشكا هاكاريسكان او كفا ايدي سنية دلدلول ان لغرانين سبب تيسا او لها ندامكا ويندوسكا اي اي لادا هاي شركة دا مايكروسوفت ايا جب صدي قيب كميد اه كمبيوتر رادا قاشان بورتا نيتو يو سيدو كالي درال كالي او كميد اه يوروب سندكي لبادي كون يوشان يو توبان كينا مركالي وحي جب صدين كمبيوتر رادا اقل كبارلمانكا دلكا جرمالكا اي لو يقانو بوندستاك اسلا سندكاسي وحي مركالي جب صدين قيب كميد اه كمبيوتر رادا حفيسيدة دولادا اي دلكا هولن كهور انتا ايسان لبادي كون يو لحي توبان كي اي لبادي كون يو تضبي توبان كي مركالي يسكو دايين اني جب صدان دورشوين كي درال كا جرمالكا فرانسيسكا اي مرايكانكا ee dhacaysanooyinkaasi si ay saameyn ugu yeeshaan natiijooyinka doorashooyinkaasi. Intii u dhaxaysay 2016-kii iyo 2015-kii, hakeriska Ruushka ayaa bartilmaameedsaday emailada xisbiga dimuqraadiga ah ee dalka Mareykanka. Jabsashadan oo lagu tiriyo inay ahayd mid socotay in ka badan 2 sano oo ay hakeriska Ruushku ku daabulanayeen emailadii iyo sirihii xisbigaasi ayay oodo uga qaadeen kumanaan emailo oo lagu dilay sumcada musharaxada xilligaasi matalaysay xisbigaasi ee Hillary Clinton wuxuuna Ruushku ku doonayay in doorashadan uu ku soo saaro Donald Trump waana tan uu ku guuleystay Ruushku laakiin halkaasi kuma joogtan duulaanadii qorsheysnaa ee ay Ruushku ku bartilmaameedsanayeen Mareykanka kadib guushii Donald Trump balse dhamaadka sanadkii 2016-kii waxay isku dayeen hackers-kii Ruushku inay jabsadaan shabakadii korontada ee dalka Mareykanka dadadan 2 sano kadib ayay shaaciyeen Mareykanku in Ruushku isku dayay jabsashadan waxayna uga jawaabeen Mareykanku in iyaguna ay dhinacooda sanadkii 2018-kii ay jabsadeen shabakadii korontada ee dalka Ruushka. Ruushku ma aamusin balse wuxuu go'aansaday inuu u jawaabo Mareykanka isagoo markan bartilmaameedsaday doorashooyinkii Kongareska ee dhacay isla sanadkaasi iyo sidoo kale doorashooyinkii madaxtinimada ee dhacay 2020-kii. Markale ayay dib u soo rogaal celiyeen hackers-kii Ruushku iyagoo markan weerar ku qaaday shirkadda SolarWinds ee ka shaqeysa horumarinta shabakadaha waxayna iyagu adeegsanayeen mid ka mid ah barnaamijyada shirkadan u dhicin akoonada macaamiisheeda oo ay ka mid yihiin wasaaradda maaliyadda ee Mareykanka, wasaaradda tamarta iyo sidoo kale wasaaradaha cadaaladda iyo ganacsiga. Wuxuuna duulaankan saameeyay in ka badan 100 shirkadood oo Mareykan ah iyo sidoo kale in ka badan 18,000 oo ka mid ah macaamiisha shirkadan oo ku kala sugan daafaha adduunka. Waxaana lagu tiriyaa inuu ka mid ahaa duulaanadii ugu awoodda badnaa uguna weynaa taariikhda duulaanada Cybernetica ah ee uu wajahay Mareykanku. Wuxuuna socday weerarkan ku dhowaad 8 bilood oo joogto ah ka hor inta aan la ogaan. Ilaa haddana lama oga xaddiga ay la eg tahay xogta ay dhaceen hackers-kan Ruushka ah. Weerarkan ayaa horudhac u ahaa warar isdaba joog ah oo ay shirkadaha Mareykanku wajaheen sanooyinkii xigtay. Dhammaan duulaanadan ayaa lagu weydiistay shirkadaha Mareykanka lacag madax furasho ah, waxaana ka mid ah shirkadda Colonial Pipeline oo ah shirkadda ugu weyn Mareykanka ee ka shaqeysa dhuumaha shidaalka qaada, iyo sidoo kale shirkadda GBS ee ka shaqeysa hilibka. Duulaanada lagu qaaday shirkadahan ayaa ahaa kuwo si gebi ahaana hawada uga saaray websaydyadoodii, sidoo kalena ay kula wareegeen xogahoodii ilaa ay ka bixiyeen lacago madax furasho ah
oo ay ka dalbadeen waxayna gaareen lacagaha ay bixiyeen shirkadahan $5 million oo ay bixisay shirkadda Colonial Pipeline iyo $11 million oo ay bixisay shirkadda GPS. Hackeriskan ayaa sameystay taktikooyin iyo xirfado u ogolaaday inay noqdaan kuwo dahsoon oo aysan cidna awood u lahayn soo qabashadooda, iyagoo noqday kuwo aan lahayn raad ay Mareykanka iyo dalalka reer galbeedku ku ugaarsan karaan. Sidoo kale, taktikooyinkan iyo awooddan aan xuduudda lahayn ee ay yeesheen hackeriskan ayaa awood u siisay Ruushka inay yeeshaan awood ay ku gurgurtami karaan marka ay wax la qaybsanayaan reer galbeedka iyo sidoo kale caalamkaba. Isku soo duuduubo, adduunka ayaa haatan isaga tegay dagaaladii taqliidiga ahaa ee ay ciidamadu foolka fool u dagaalami jireen, waxaana loo jihaystay casri hal taabasho oo keliya oo uu qof hacker ah kiligsiiyo kombiyuutarkiisa ay awood u siinayso inuu dhulka la simo dal dhan. Waxaa la joogaa xilli ay dalalku ka dagaalamayaan shaashadaha gadaashooda, yahayna kan awoodda badan dalka hackeriskiisu ay ugu xirfadda sareeyaan.